الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أد إلهي أيامها وحن كسرنا بيده وحن وجوب الدور شوين كي العيمة ودد بنا كسر بقول إيه صدح أيام وترتمين ترتم كي أنا كقيب كل أيام أيام أمني مت أسيا شحوة عقبضة إيه علاسي رأي أنا قهري مادين بركي أن قد أهان واحد لنا ما يحاير هذا arrimaan meeshaan ka socdo ee Baydhabo aanu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasuhu hayte meeshaan ma fidsana Google nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo waa socda meeshii arrimo oo takrifa caadi ah oo wax daafur ah yani qawaaniinta noo dufsan oo dastuurka socda dhigay waxa weeye in la qabto doorasho hufan xur iyo xalaal ah in la qabto ayaa goorneed taas laga soo min guuriyay oo shuruucda loo ansixiyay doorashada dad badan kaas laga soo min guuriyay in la qabto doorasho xalaal ah hufan loo baahnaa hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iska wadhaafay waxa weeye si oo si marta oo daah furan waxa loo sameeyay gabowd falo caadi ah oo lagu talaxtagay xuquuqda oo yaani muwaadinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto inuu wax doorto waa laga horyimid xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga horyimid wax meeshaan nidaam dowladeed la yiraahdo oo yaalla ama xaq hool wax lagu qiimeynayo uma jeedo raxmad allaha siiyo soomaaliya allah u raxmado dhammaan soomaaliya xadiis sidaan lagu socdo waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareed oon soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah saa daraaddeed waxaan allah subxaana watacaala ka rajaynayaa in توفيق أن وافجيو أنت هرسمنا مرتا إلهي إلهي أن نوافجيو لكن ميشتن ومجيدو سيد لغو تلقالي ورقضاها كو قران أول ربي إن لوفو لي دور شوينكا ومجيدو وحنا الوحي كجران كنترول آد زايد وها أوقع عن قف كجرتويان قف عن رال لغا إحنا ميشا سيمكود باي مبا نقونايا مشرح سيد هذا إلتها أنا وهاد كرسي وكسوتري وكسوتري بيدو هادان كدولي هادي اللي رادو mar dhow waxaa wada hadal u socda kursiga aniga iska madiga anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamaya ahaa waxaa hadda wada hadal u socda oo wixii kasoo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka koonfur galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa wixii kasoo baxa ayaan sugaynaa haddii aan la yiraahdo laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan sugayana in la qabto doorasho xalaal ah xor ah oo daahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay ilaa taas laga gaarayana sidaasa usoo taagnahay xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh sida uu shuruud ay ku qoran tahay gacantoodii gacan ilaahayna kama badna iyagaana ka warsugaya ahlan wasahlan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh